gaagaarkan waxaa hore u soo tiriyey nin la yidhaahdo axmed yare. Markii axmed yare wuxuu tiriyey gabi, wuxuu yidhi waxaa nabadda loo weysaya inuu halagu sheego. Aniguna gabigii ayaan hadda inaan ka jawaabo go'aansaday. Waxaanan idhi nafta hibashadeedii axmedow nuxur haddaan sheego, naxdi iyo anoo been ku dirin nacab isyeelyeelka. Waxaa nabadda noo diidan baan nal ku shidayaaye, nashqad cadowgu noo soo degaa niic ka leenahaye, nuqulladii janeebaan galnoo naysi noo taliye, nabadoonadii iyo ugaas nuxsi laga waayay, naxash baanu wada saarannahay waana noolnahay. Nuuci koongabay nala rabaan iyo nidaam guure, niyad iskan farmaajaa lahaa nuurka noo baxaya. Noogun baaya khayroo runtii waa naftii hore. Labadoodu nidir waxay galeen inaan dib loo noqonay. Ha yeeshee nahaabiya qasaa nuxnuxlihi tuuga. Nacamliyo waxaa noo taliya nigaxlaafyadii. Nijis ay nijaas soo marsheen Timber iyo Nuurad. Naanaabka Norway ka yimi amanimow naaga. Nagnaglaha kufrigu soo diree tegeyna sii Buundo. Iyo kuwan ku nool nurxawaad nimada weeyaane. Naftayna ugu dhibeen casadiiyo naxtinlaawyaduiyo. Nabaradana gaaraa qalbigu naafana leeyahay. Niyaddan ka wada suuxsannahay waana murannaaye. Nacfi ma laha naatoo talow nooga daranaare. Jeer aan shisheeyaha nacnaan dowlad noqonayne. Haddaad naawinaysa jeclayd nabad inaan gaaro. Niyad xumo hadday kugu ahayd noloshan maanta ahi. Nasr mayna jeer eebbahay nasri noo furo e hees loojin. Niman baynu nahay carabu naaga. U nuglaanay naflacaarigaan nacaladayn jiray. Gumaystaha naxuuska ayaa naaxay oo ladayay. Niman baa Itoobiya tago nolol ka raadiyey. Nafaqana waxay uga dhigaan hub iyo naabaale. Naa intay dhahaan bay rasaas nax ku oranaan. Qaar kalena Nairobi baa nersis loo furay. Nood iyo ma siiyaan hantii noolkii xoolaha. Nice iyo Braabee dhahaan kii u naakira. Goboladan u naahay carabta dabanu kaasaaya. Xildhibaano naxariis lahayn oo nin cadi doortay. Naaquudiyaal mooshin wada naadin iyo beenta. Nustaankaba kuwaas baa nabaday nuqsi iyo baaba. Nasib maaha ninka caawinaa nacab shisheeye ah. Nafsi badan ayay naga galeen gaalanuugyadii. Haddaad naawinaysad jecleyd nabad inaan gaaro. Niyad xumo hadday kugu ahayd noloshan maanta ahi. Nasr mayna jeer eebbahay nasri noo furo e nima aysnoojin. Niman baynu nahay gaal u nacamle. Nugta qaraxa waxaa nooga daran nayl la dhoofiye. Nugta qaraxa waxaa nooga daran nayl la dhoofiye. Maraakiib noqnoqotaa dekedda naban dharaartii. Ciiddeenii naysniyay la geeyey North America. Nimcadii naxaastii baddana naarar lagu qaadiyey. Nibiriyo naxaas iyo malaay waa nag iyo eber. New York iyo Napoli iyo England wayna nasaqeen. Intaan daba nuclaynaynay bay naga naqaysteen. Nabadiididuna waa ayaga nacab islaamkiiyo. Nuuxsigii bay noo diidayaan neefsashada qaare. Naga baxa haddaan dhihi lahayn nolol ma weyneyne. Yaaba nuu u dhihi kara faraan nala ka hayaa. Calaf iyo nasiibe isku xiro noorad iyo koof. Soomaalida naxwaha gabay taqaan amba ku naalooto. Naruuriyana steexaan rabnaa nimco iyo khayre. Waxaa nabadda loo weysan yahay inuu halagu sheego. Hooyaalayay, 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 hooy.